السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأستاذ محمد عمر أنكوت يحيي سدي شيبارك وإذا كنت ترقى إنه مرة بإذن سوى قد بيو سيدة الجدا نحن كل حجرنا قل كي لبوري ترقى أما شيبارك وحن قب باري وحن مرك هورا من مد إذن باري دونا غلب كأعرم إن عم برانو أما عم وحكو باري دونو أما آسيتوس كإذن سوى قد بين دونو إن عاد براتان وحاكم CBC مشين حلو يقانا كومبليت بلاد كاونتين وحانا كمدة وحيابا لغو بارو سد هذا أنوكة أول ابن آدم كو أه WBC RBC EPLT White Palisades أنوكة عد عد الدفاع جركا سواء كلو حالي كرا RBC سجنا Red Palisades أو أه أنوكة عس عس حاكلو جر أنوكة حجرو جركا أو مشين كان لغو بارو أو لوي قانو BLT أم بريليتس مشين كان ستوس عدول تك دونا كيم كوين كو حرن أم داوي كو شقيو برنترد أو كو شقيو قاب كداتة لو جليو markuu ciladooba sida cilada loogu saaro iyo sida markaasii loo programmeeyo intaba waxa ay noo xigsay aad u jeedaan microscope waa naqaana waa akhriyaha guud ee loo targaray in lagu akhriyo saxarada kaadida malaariyada spermada iyo waxyaabaha kale soo raaca iyo bakteeriyada sida marka la baaray TB oo kale ama marka la sameeyay ismiirada oo kale loo isticmaalo microscope ka isagana waa dul tagi doonaa waa furfuri doonaa waa sharxi doonaa qaabka ugu shaqeeya waa baran doonaa waa microscope waa akhriyaha guud waxa kale oo noo xiga mashiinka dadku aadka u jecel yihiin oo loo yaqaan biochemistry machine oo ah mashiin lagu baaro cudurada sida dadka kiriyaha laga haayo dadka beerka ka xanuunsan dadkaas oo dhan ayaa lagu baaraa waa baran doonaa isagana mashiinkaasi qaabka loo programmeeyo sida loogu baaro dhammaan cudurada aan soo sheegnay iyo mashiinka sida loo daaro sidii loo dameeyo dhammaan mashiinada waa baran doonaa waxaa kaloo inoogu xiga mashiinkan oo loo yaqaano iChamber iyo iChroma oo iswada wataa waa iChamber iyo iChroma waa iswada wataa labada mashiin iChamberkan waxaa loogu talagalay incubator in lagu sameeyo ama lagu kululeeyo ama lagu qandiiriyo markaasi la rabo in sambalka la isticmaalo iChamberka marka waxaa loogu talagalay siisaba in lagu sameeyo wax loo yaqaano incubator in lagu sameeyo inta aan testiga la baarayo la gelinin iChromaha in lagu sameeyo markaasi incubator kadibna lagu akhriyo iChromaha labadooda maxay tahay waxa ay qabtaan maxay sameeyaan marka iChrome iyo iChamber wax kale ma ahan waxa ay qabtaan ama ay sameeyaan waxaa lagu baaro wax loo yaqaano thyroid profile and hormones thyroid profile waxaa loo yaqaana burooyinka sida T3ga T4ka TSHka iyo waxyaabaha soo raaca sidoo kale FSHka LHka iyo prolactin progesterone testosterone waxyaabaha soo dhan oo ka kooban ama hormones ayaa lagu baaraa sidoo kale waxaa sidoo kale inoogu xigi doonaa aan baran doonaa rotator mixer waxaa loogu talagalay in la isticmaalo ama lagu sameeyo markii CBC-ga la rabo in dhiig la siiyo inta aan la siinin ka hor in lagu mixad gareeyo ama lagu qaso la geliyo markaasi waa baran doonaa qaabka u shaqeeya sidii loo mixad gareynayo microscope kale halkaan noo yaala microscope-yada waa ka dhaqanaa alxamdulillah waa akhriyi guud sidoo kale isagana waxaan ugu talagalnay malaariyada waxay leedahay smear iyo rapid test intaba waa lagu sameeyaa nooca smearka ah ee slide-ka lagu akhriyo si loo ogaado malaariyada nooca ay tahay ma BF100 ma BM100 ma BO100 mise waa BV plasmodium falciparum plasmodium ovale plasmodium malaria plasmodium vivax waa soo bandhigi doonaa sawiradooda iyo muuqaaladooda iyo qaabka loo sameeyo intaba insha allah haduu allah wadir inoo saamuxo inkastoo malaria sanad ka soo baxday qaarada asia sanadahan dambe oo loo yaqaano plasmodium noilocyte jirta iyadan waa soo bandhigi doonaa waxaa kaloo ku xig wax loo yaqaana centrifuge isaga shaqadiisu waxay tahay centrifugation separating blood from the plasma in yacni dhiiggii uu kala dejiyo oo uu soo saaro seeramkii kore ama balaasmihii kore maadaama xanuunada qaarkood laga baaro seeramka ama balaasmaha dhiigga ku jiro si loo helo marka seeram ama balaasmo deg deg ah waxaa muhiim ah in la helo centrifuge oo markii dhiigga laga qaado bukaanka markiiba kala dejiyo islamarkaana la isticmaalo kani waa centrifuge labaad waxaa kaloo baran doona wax loo yaqaano thermostat water bath water bath waa incubator waaye biyo caafi ayaa lagu shubaa korontaa lagu shidaa waa la karkariyaa reega oo tiibka la dhex geliyaa wuxuu si toos ula shaqeeya wax loo yaqaano photocolorimeter oo haatan lagu bedelay biochemistry machine saas daraaddeed waa dul istaagi doonaa isagana mid ay u baran doonaa shaqada uu qaban doono waxyaabaha aan baran doono waxaa ka mid ah
qaabka u shaqeeya bangiga dhiigga balaad bank refrigerator u jeedaan waa bangi dhiig waay bangiga dhiigga temperature ceenka ayaa loogu talagalay ayaa laga rabaa temperature loogu talagalay ee laga rabo waa intee qaabka ay u shaqeeya bangiga waa baran doonaa ayadana sad u jeedaan waa bangiga dhiiggi waxa ku jiro dhiigga ayaa ku jira u jeedaan oo diyaarsan qaybo qaybo ayuu leeyahay hadaba bangiga noocaas ee qaabka ay u shaqeeya temperature intee laag ayaa laga rabaa bangiga seelugu aan karaa inuu cilideysan yahay waxyaabahaas oo dhan waxaan ku baran doonaa duruusta aydan soo wadna insha allah waxaan kaloo baran doonaa qaybaha collectionka waxaan kaloo baran doonaa qaababka wax loo baaro sidaan ognahay waa wax loo baaraa dhowr qaybood cudurada qaar waxaa lagu baaraa rapid test kuwa waxaa lagu baaraa agglutination ahaan ayaa loo baaraa yacni kala go' ayaa la fiiriyaa haddaba wixii laga baaro hematological ahaan wixii loo baaro oo hool balaad dhiiggoo idin laga baaro waa baran doonaa si gaar a usoo dhigi doonaa waxaa lagu baaro seeramka laga baaro oo si gaar a seeramka looga baaro waa baran doonaa waxa bakteriya ahaan loo baaro waa baran doonaa intaasoo dhan waa idin soo gudbin doonaa hadduu allah hawadan inoo saamaxo balse waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan islamarkaana waqti kooban aad ku baran doontaan sheebaarka hadduu allah hawadan inoo saamaxo.